warma maqashay inay soo banaay malinda weyd qoox suba subax sideedaba heesto iyo gabaygu waxay ka mid yihiin afka. Afka marka hore wixii ku xumay wuu xun yahay, wixii ku sanna waysan yihiin. Haddii eray hees ama gabay la yidhaaho la isugu kaa duuduubo, heesta qaar bannaan baa jira, laakiin waa tee. Geela soo looma heesi jirin. Inaad geelaaga ku caraabisaa hees ma bannaantay mise ma bannaana? Waa bannaantay. Ahdigii nabiga xidaaga waa la samayn jiray, rifqan bilqawaariir buu nabigu lahaa. Saxaabigii awrta hogaaminayay dumarku fuushan yihiin, dabeetana geelu marka la caraabinayo heese gaaro haddaad ugu luqayso u toobiyaha qabsadaa jira. Dabeetana ninkan saxaabigii intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam awru dhiibay dumar ay saaran yihiin ayuu nin aada u codfi can buu ahaayo hees ugu luqeeyey. Dabeetana geeli baa tooreeyey si fiican isu dabagalay, awrtii baa dheeraysay. Markaasuu nebigu ku yidhi rifqan bilqawaariir, war dumar ka dhowr buu nebigu leeyahay, yacni ka kala daawa sidaan aad u waddo. Hadday heestu tahay tii xoolaa lagu waraabsan jiray ee marka la waraabinayo loogu heesayo, waa bannaantay. Hadday tahay tii maqasha lagu kaxayn jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii caanaa lagu lulan jiray, waa bannaantay. Hadday tahay tii ilmaha yar loogu heesi jiray, waa bannaantay. Idan heestu markaynu af soomaaliga nidhaahno hees ama gabay ama maanso ama wuxuu ka hadlay ku xidhantay, hadday wuxun ka warramaysa ka war naag baan jeclaaday way boodiya caddayd waa kan, haddaad hees ka dhigto teenaani bannaanayn aad baad garanaysaa, waayo waxun baad ku hadlay. Adaan heesaynin haddaad afka caadiga ku tidhaahday ku xumayd, soo maaha. Idan horta sideedaba afka waa af, hadduu heesi iyo hadduu gabay yahay iyo hadduu yahay wuxuu ka warramay ku xidhantay. Haddaba waxbaa jira heesta dheer oo inta heesa la yidhaahdo la hoosta laga gelinayo oon dhaqanka soomaaliyeedda kuba jirin. Waxaan muusiga la yidhaahdo dhaqankii soomaaliyeed gaalku la socday soo saama ogeydin. Horta dhaqanka soomaaliyeed hidiyo dhaqanka kuma jiro muusig. Safaaradii ugu horreysay bigilkee la tumi jiray ingiriiska watay iyo hindidii la socotay, cuudkii iyo kamankii intii laga raaci jirayna qoladii cadan ka timi baa la timi. Waxaan oo dhammi waa 1950-yadii iyo 40-yadii iyo meelaha kan ayaynu ugu bilaabmay. Wixii ka horreeyey Soomaali gabay iyo heesba waa taqaan, iyo maanse iyo buraanbur iyo wax la tiriyo waa xaaran iyo wax halaal. Dadku ma hadli jirin hadduu waxun ka gabyo reera isku dirayana waxa loodhan jiray war waa waxun. Hadduu geelisa ammaananaya ama wixiisan ammaananaya uu ka gabyana dee loomeerka inan xumee waa wax fiican. Idan luga ahaan haddaad u jeedaan heesi waa wixii ay ka hadlayso, midhahay tirinayso. Yuu idinku qaldi intuu midho fiican tiriyo inuu yidhaha kaasay odhanayaan waa xaaraan, dee waa midho caadiye. Waxaynu isku haynaa ka hadlaynaa kaamaha waa qumqumta dambe. Haddii Bob Marley lagu timo iyo muusig iyo digdigta iyo macaasifta waa taata laga warramayaa laleeyay miyay bannaantay mise ma bannaana, ta laga hadlayaa waa kaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa waxaan laga hadlayaa hadday tahay hadal xun. Idan waxaan u malaynayaa waxa xunna waa garanaysaan, waxa sanna waa garanaysaane, waxba wadaad baa yidhaha ku marmarsoonina. Wallahu aclam.